Darren Antonio Bernes, 44 jir ah, ina aan Mary Ferguson ku dhashay London u dhashay dalka Britain. Labo, Ahmed Mustaqim bin Abdul Hamid, 34 jir ah, ina Naarima bint Muhammad. Waa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo saaka xukun min 15 sano oo xabsi ciidan ku riday Darren Antonio Bernes oo sanadiisu tahay 44 British ah iyo Ahmed Mustaqim bin Abdul Hamid daadiisu tahay 34 sano jir Malaysian ah oo ay maxkamadda ciidamada qalabka sida gaar ahaan xafiiska xeer laalinta uu ku sheegay inay ka soo qayb qaateen dagaalo ka dhacay dalka. Xafiiska xeer laalinta guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa shakhsiyaadkan ku soo eedeeyay inay dhibaatooyin ka geysteen qaybo ka mid ah dalka, gaar ahaan gobollada qaar. Labadan nin ayaa sanadkii 2019 waxaa gacanta ku dhigay ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland xilli ay isku dayayeen inay u gudbaan dalkaasi Yemen, kadibna loo wareejiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hadday uga baahdaan internetka iyo tiknoolajiyadda inay amba mataqaana barabagaanda ku faafiyaan. Xafiiska xeer laalinta guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dalbatay in labada nin oo u kala dhashay wadamada Ingiriiska iyo Malaysia loo gudbiyo xabsiga dhexe. Garsuga ahaan maxkamadda ayaa fadhiyo kala duwan ka yeelatay dhageysiga dacwadaha loo haysto eedaysanayaasha ajaanibta, waxaana inta ay socotay goobjoog ka ahaa haweeney Soomaali ah oo u dhaxday mid ka mid ah raggan xukunsanayaasha. Fadhiyo kala duwan kadib, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ka soo saartay iyadoo Ahmed Mustaqim iyo Darren Antonio maxkamaddu ay ku xukuntay kiiba min 15 sano oo xabsi ciidan ah sida uu ku dhawaaqay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shute. Xukunsanayaasha ayaa haysta fursad ay ku dalban karaan racfaan. Cumar Guxurbeynta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.